xaflad si harsara loo soo agaasimay laguna qabtay masjidka sunna ee magaalada Cape Town ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa u diin si weyn loogu qadariyay geyga Soomaaliya, macalimiin, marti sharaf, waalidiin iyo weliba maamulka Albayaan, taa oo loogu gudoonsiinayay shahaadooyin arday tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 24 arday oo dhammaystay xifdinta qur-aanka kariimka. Ardaydan ayaa da-doodu u dhexaysa 8 jir ilaa iyo 16 jir, iyagoo qaarkood ku dhashay dalkani Koonfur Afrika kuna bartay xifdinta qur-aanka kariimka iyo tarbiyada islaamka. Intii munaasabadan ay socotay waxay ardayda soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa wanaagga iyo weliba geeraaro, waxaana ugu dambeyntii la gudoonsiiyey shahaadooyinkooda. Mid ka mid a waalidiintii kasoo qayb gashay xafladani ayaa u mahad celiyey macalimiinta sida weyn ay isugu howleen baridda carruurta diinta islaamka, waxaana ku booriyey inay dadaalkoodii sii laga jibaaraan. Juhdi badan baa la geliyey, juhdigaasna waxaa geliyey waa macalimiinta, waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo u fududeeyay wax walba oo diinta islaamka lagu baranayo inay suurageliyaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umar iyo Sheekh Cali Wajiis oo dalkani Koonfur Afrika booqashadiimood ku jooga laguna casuumay xafladan ayaa iyaguna si weyn dhankoodii u amaanay carruurta yaryar ee qurbaha ku dhaqan sida weyn ay u barteen xifdinta qur-aanka kariimka iyo diinta islaamka. sidoo kale qunsulka Soomaalida ee safaaradda Koonfur Afrika ahna sii hayaha safiirka Soomaaliyeed ee dalkani oo isaguna kamid ahaa marti sharaftii lagu casuumay xafladani ayaa sheegay in ardaydani baratay qur-aanka kariimka iyo diinta islaamka ay leeyihiin mustaqbal wanaagsan, ayna tahay in lagu sii dheerageliya siday u baran lahaayeen culumta kale ee diinta islaamka. Laakiin in tilaabada kale laga sii fakara waa very important. Arrin kale oo muhiim waxay tahay cunuga muslim inaad ka dhigto muslimadiisa aad joogsa waa muhiim, laakiin waxaa rabnaa islaam soomaaliyeysan oo islaam soomaali ah badan inuu diin u noqdo. Asanad waliba madrasooyinka hay-adda Albayaan ayaa waxaa ka aflaxa arday da-doodu aad u yar balse si weyn loo baraa diinta islaamka iyo dhaqanka suuban. Cabdulqaadir Axad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Cape Town, Koonfur Afrika.